gudoomiyaha golaha wakiilada iyo garaadka guud ee gobolka Sool ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Socdaalkan oo toddobaadka soo socda bilaabmi doona ayaa waxa uu foolka ku hayaa saddex qodob. Dhinaca kalena waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xulufada bariga Sool ee Soomaaliland ka soo horjeeda ay doorteen xubno maamul ah. Tanina waxa ay muujinaysaa qorshihii ay lixdii bilood ee ugu dambeysay ku soo tabcayeen inuu ku dhammaaday fashil. Haddaba xubnaha kani ma saameyn ayay ku yeelan karaan Soomaaliland mise waxay mari doonaan waddadii ay kuwii hore mareen. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana weheelinayaa garaadka guud ee deegaamadaasi garaad Raage garaad Cabdiqani oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliland. Safarkoodan oo ku soo beegmaya iyadoo la doortay xubno maamul ah oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaybo ka mid ah ku sugan. Safarkan mas'uuliyiinta sarsare ee Soomaaliland ka socda ayaa qodobka koowaad ee uu salka ku hayaa waxa uu yahay awoodda ciidan ee ay Soomaaliland suuxdimaheeda ku sugayso iyo sida oo kale mas'uuliyiinta gobolkaasi ku metela Soomaaliland inay ismuujiyaan taasi oo ay tegi doonaan fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku leeyahay magaalada Laascaanood. Tanina waxa ay farriin u diraysaa cid kasta oo soo hungureynaysay iyo sida oo kale huwan taxaddar ku sugan halka. Gudoomiye Faratoon oo doorashadiisa ay si weyn uga soo horjeedeen ayaana markii ugu dambeysay ay ku guuleysatay Soomaaliland. Tegista Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaana waxa ay tahay farriin weyn oo caalamka iyo sida oo kale deegaamada Soomaalidaba u diraayo. Isaga oo ah mas'uulka saddexaad ee ugu awoodda badan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland. Qodobka labaad ee uu salka ku hayo safarka wafdiga kan ka kicitimaya magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yahay sida ay lawareedyadu noo xaqiijiyeen in dadka nabadda jecel ee deegaanka bariga Sool ay soo dhex maraan mas'uuliyiintan ku metela xukuumadda Soomaaliland, iyagoo kala hadlaya sidii salka loogu dhigi lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobka saddexaad ahna kan ugu muhiimsan oo ay u socdaan wafdigani ayaa ah sidii loo soo afjari lahaa huwanta muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnayd qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood, taasi oo waqtigan xaadirka ah awood ahaan iyo sida oo kale aragti ahaanba u wiiqantay hase yeeshee weli ku sii sugan fariisimadii ay markii hore ku sugnaayeen. Rugcada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo dib u heshiisiintii iyo isku soo dhaweyntii Jamhuuriyadda Soomaaliland hore uga soo qayb qaatay ayaa iminkana waxa uu jilibka u dhigayaa deegaankiisa oo muddooyinkii ugu dambeysay ka soo horjeeday qaybo ka mid ah xukuumadda Soomaaliland, waxaana la filayaa soo afjaritaanka huwanta in uu guul ka keeni doono. Qorshaha Soomaaliland ayaa waxa ku soo beegmaya xubno ay doorteen xulufada bariga Sool, kuwaasi oo ay sheegeen inay maamuli doonaan magaalada Laascaanood oo qaybo ka mid ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee waxa ay mareen waddadii ay mareen siyaasiyiin badan oo ka horreysay. Tanina waxa ay muujinaysaa halgankii iyo hadafkii ay lahaayeen lixdii bilood ee ugu dambeysay inuu halaabay. Maadaama ay jireen xubno hore oo siyaasiyiin ahaa oo maamul aan gacanta ugu jirin sameeyey hase yeeshee markii ugu dambeysay, Soomaaliland wada hadal iyo waanwaan la galay oo sidaa lagu dhameeyey xiisadii siyaasadeed. Tanina waxa ay u muuqataa inay ku dambayn doonto wada hadal iyo islaabxaadasho bariga Sool iyo Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.